O bir de erkleşen. Ay lanet. O bir de erkleşen. Tuhaf. Selamu aleyküm. Hakkım hakkını halleyi yerlere yerlere hep sömeyler. Lacagtan inay weydiin weydiinay horta imika waxaan u socdaa dahabshiil lacagtan weydiinay lacag aad u fara badan maaha lacagtan waxa weeye waa $1 by day oo dimadaada wax ugu qabatid walwaalan ee xanuunsanaya matal ilka ayaa importara madaxweynahan weydiisanaya $3 militarigan weydiisanaya booliiskan weydiisanaya somalilan oo dhanba weydiisanaya kuwa gudaha ku jiran weydiisanaya kuwa chaadka cunayan weydiisanaya cid walba waxaan weydiisanayaa $3 by day oo charity ah oo dadka xanuunsanaya walwaalan ee somalilan ayaan u weydiinaya sababta waxa weeye dadkeena waa very important waxa weye dad xanuunsanaya derbiyada tifa sidaynantii aan soo arkay hooyeed alla masal axmed ka guraysay maxaa la yidhahdaa xaarka ka guraysay aan dhakhtar haysan idantii aan soo arkay burco sidaa caruuraha dhalinyarada xanuunsanaya maxay tahay aada u buka marka haddeen wax qabsan weynayo xinoo qabanaya nobody else marka gacmooda jir bay ku bukacaan ama caaya ama sarkaamadii dhaha ama alkoholigii dhaha ama waxaad doonaysaan igu dhaha I don't give a fuck baan leeyahay dad reer south somaliya igu yidhi charitiga kula gelina laakiin waxaan diidayaa soomaaliya south somaliya inay charitiga soomaaliya ay la galaan dada yidhi la caawinaynaa $3 maya baan ku yidhi sababta horta inay sheegtaan baan diidayaa because aniga south somaliya waxba nagama dhexeeyaan aniga somaliland baa unahay wadankaygu waa somaliland ciiddaydu waa somalilandi marka anigu waxaan sheegayaa kulaylba maanta jira waxaan sheegayaa ummadda reer somaliland gudaha dabad baan u sheegayaa $3 weli waxaan sameynayaa dukaamada muslimiinta iyo meelaha inaan dhigo daasadahan dhiga aan daasada soo godaan dhigaan rabaa iyagana oo anigu dar ilaahay u sameeyo sababta waxa weeye walaalayaal $3 by day oo charity oo dadkeenaya maxaa sharaab qaboobaa cabtaan dabadahan joogna gudaha dadka jooga xitaa inay caawiyaan ba rabaa gudaha dadka jooga talabada kale waxaan rabaa lacagtii lasoo guray guray eeina xaashi maalinta sheegayey ee siraaya fadhiyey eeina xaashi ka hadlayey ee lahaa intaasaan lahaynaa iyo lacagtii ninkii berbera jooga yidhi waxaan hayaa intaasoo milyan eena xaashi ka xisaabsaday lacagtaas xagay qabataan rabaa wiilkii berbera ka shaqaynayay ee yidhi buugga intaas akoonkaya ku jirtaa wuxuu yidhi 4 million miyuu yidhi berbera 4 million miyuu yidhi 5 million miyuu yidhi wax caynkaasa ku jirta buu yidhi akoonka ha lagu soo celiyo weliba maalintii ina xaashi isagoo dowladdii ka baxayeen oo dowlad kale cusubay qabsanaysay uu lacagtaa tegay ee lacagtaa u qaaday waxaan rabaa ina xaashi meelo badan oo ina xaashi galay baa jirta lacagtaas meeday lacagyo badan baa ina xaashi ku maqan waana adeerkay waa adeerkay war eeba anigu habar jeclo hooyaday hadday tahay tuugatay waan sheegayaa i qabiil ma eegayno reer soomaaliya hadday unahay madaxweynaha soomaaliya waxaan doonayaa inuu xisaabiyo samsamheeryo xun ina xaashi cali mareexaan oo howlaha guud haystay waxaan haystaa waxaa kii macdanta haystay samsamheeryo xun oo haysatay maaragtay macdanta haysatay maaragtay mashada lacagta lagu guro maxay magaceedi ah magaceega maqane haysatay samsamheeryo xun oo meel fiican ka haysatay lacagtaas oo dhan dowladdu hadhowto maaha reer baa kuwan keenay reerka maxaa naga galay dowladda u shaqeynaya xoolihi bay cunay reer maaha somalilan reer ha ka baxdo qof kastoo dowladda hore u shaqeynaya maxkamada lasoo saaro qof kastoo dowladda hore u shaqeynayay qaynuunka ha qabto wallahi xaq baynu leenahay qaynuunku inuu qabto qof kastoo dowladda hore u shaqeynaya sababta xaq baynu leenahay maxay ka shaqeynaysay sabsab meesha haysata waad garanaysa waxaad magaceed muxuu aha meesha lacagta lagu ururiyo khasrada lacagta haysatay for example ba hadda inay sheego sabsab marka qabiil kamay dhalan qabiil ma dhaqaano ina xaashi cali mareexaan inta habar jeclo intii sacad mise ku jirtay intii habar yoolise ku jirtay qabiilooyinkii oo dhan ku jiray maxkamada laysoo saaro lacagta abaarta maxkamada lasoo saaro haddayn taa ku shaqeyn somalilanay dowlad ma noqonaysaan ma noqonayna dowlad waa in lasoo saaraa raggii dowladda u shaqeynayay xisaabi xilmi weyn la lagu rajeeyaa bismillah alay kaafigaygana you know why
كما يشقين دكتورك والدك كما يشقين دكتورك خمرس كان يقولون رسالة علم الريحان يو كما يشقين حولو مدوالا داعي خسنا تيجيهد سمسم وإن سمسم هيريحون محكمة الله صوصارا وإن لحسابية القرية اللي يضحي قرية باري واركسين لقو قيلة يا لقو رحيسنا يحقق كنت سمسم العقدها وإن ليس حسابية حتى ليس حسابين نو مش قيلة سو كريه هبل بوكي مني كاري Rebel Mahanaki, Rebel, fuck you, Rebel. Fuck you, Rebel. Sorry, my language. Rebel Mandakano. Why don't you know? So, Melan, Sidi, Musubasaka, not the Burgoyne Ha. Adored the horror log of Bedella, sorry, language kegger. Adored the horror Sirayo, low way de la Musubasaka. Well, I had head up, Guria had stand. Why had stand? Well, look at the Bataga. أنت قرية إليهين دولة دورة وحي وشقيونا أنت قرية إليهين وحي قبتين حولها الدعين إفرتموا الاسويدية حتى الاسويدين ورال دولة دقو ميسين ورال دولة دمال العالم كما يمكن كرتين إستراليا مصماس لغم قاطو أوكي تاسوامد مدحوينها نكستو مصماس قاطن واضح داوان ولين هاي تشيل كويين تنجيرس تشيلة وينو قفكو حانو صددي نويو 5 years when Kadigana, 5 years. See at Boris, you took to Gentry, like in the woman who dig me get a hole on it. Well, here I am, Chancellor Minima, or Chela, or a Kashakaya Chelka, or a cross of the Samayan, or Hurdoing Samayan, or what would back up, sir? What dole the Horace Ushakani, Sirayo Shakanese? Nakti Salagabila, Sirayo. Faruro Halagabila, one of the Kapakaria Mitsu. But the way I am a Kaisa woman, the way I am a مصبيه عبد الوانين عدنا عن وطورين عدنا عن كبقلين وقصة عضوون إن قينو كيسة أدبر وفر حسن يا رماس واني قصة عضا حل كيسة أدبر وفر حسن مصبيه عبدي واني قصة عضا وحقبت كدلكا يوينو مصماس قدبر قويو حكا هوريسي مصماس قدبر قوين تيسا هوا هوريسيو تدكي هورو شقين تري دولد دي هوري حكا بلاو مصبيه مركز الحقيقة دي سي وغانا يا رونا أكوهر أكوهر إنا حاشا كبلابو علي مريحانا كبلابو أفرت هفرت على كبلابو كوه سعد موسى كبلابو دور دي هورا ودن بوغي قلن شقا دي مار كتقني حولي نوان قاتي ما يصير ما شقا يصير دور دي هورا هنا لوسو قبطو كو سمسهيري حولي دوين لحراشا وحي دي كيدو وقردين تاي بوري لحايد ولي قانا وحي حولي قاتين والا روا كو waxaan doonayaa Soomaaliland inaynu de horumarkeena ka shaqeyno musubaas qadin gobol dabar goyno oo madaxweynaha la shaqeyno war ma ogtiin dawladda qoreyno war ma ogtiin inaynu qosos qajaamayn war ma ogtiin waxaanu dhana charity hoos oo dhan ku sameyn karno war ma ogtiin wax qabsan karno okay maanta madaxweynaha waxaan wadiisanayaa charity oo dhaqtarka dumarka xanuunsanaya waalan ee mataliilka مدحوينا سمعي لهم وحن ويدي سنة يا أوكالي قال لهم I need breakfast وحن ويدي سنة يا egg I need French toast وحن ويدي سنة يا مدحوينا هدينا يا كرنقو أوكالي مدحوينا سمعي لهم charity سدح الدولار ويدي سنة يا بوليس كان ويدي سنة يا ملتري كان ويدي سنة يا شغالها ويدي سنة يا وسيرنا ويدي سنة يا عصوبة يمك الدولار سمعي لهم $3 per day أيهم ويدي سنة يا charity ودخلك الدات كدمر كوالا لو سمعينا يا وقوري قروح بدن oo mar markii le oo tv gi le oo sariirhoodi le oo kicadoodi le ragana saas leeg laba guri oo kala yara fog ayaa loo kala sameynaya oo beerihiina la barayo een alam salaam ahmed loo sheekeynayo een meel ay loogu sheekeyo xinaha loogu mariyo dumarka timaha lagaga fido een hairdresser ku yimaadaan timaha loo hagaajiyo ee jir haday leeyahay timaha laga mayro the week laga dhaqo waxyaalahaas loo qabanno weeyaan waa koob gacanta gacanta wax weey haday gacmooda tib wax ku qabsada hadayna wax qabsamayno bari wax qabsamayno reebro adan yaray waxay sheegeen daasada inay ii ranjeeyaan oo daasada ay gurdeen lacagta reer gabiile waxa codsanaya reer boorama ka codsanaya maga Soomaaliland oo dambar iyo galbeed waxa ka codsanaya in lacagta la wixii lacagta ka soo haara marka labada guri ka dhisno burco ee dadka xanuunsanaya waxa wixii ka xiga waxa ka soo ila sheekh waxa xukunta burco waxaan ku sameynayaa dad sheekh laftigeeda dhaqtar waalid aan loo sameynayaa dadka xanuun sanaya ciirigaa waxaan u sameynaa laas xanuun baan u sameynaa waxaan u sameynaa
oo magaalooyinka waaweyn oo dhan meel weyn oo dhaktaraan u sameynaa hargeysaa laga dhisaya berberaa laga dhisayaa weliba arkidesha loogu sameynayaa weliba berbera waxaa ku xidhan dad silsiladaha dadka laga sii furaan jecelahay dadka in silsiladaha laga sii guraan rabaa oo ay silsiladu u xidhin oo loo shakeeyo loo qubeeyo cunto fiicana la siiyo silsiladana laga furo bliis baan ka codsanaya dadka waalidiinta dadka xanuunsanaya u leh intaanu ka dhisano meel qurux badan oo entertainmenty ay ku sameeyaan oo buul ku ciyaaraan muuskii buulka leh bliis waxaan ka codsanaynaa inaad kasii furtaan silsiladaas oo ay ku xidhnaan ummadda silsilada ood ka furtaan bicause silsiladii way goynaysaa markay goysana aqidkiibaa laftiibaa sii dhammaanaysaa hadhow tana damage baa kufay ku dhacaya bliis naxariistanada iska dhaafa silsilada ka fura caruurta yar silsilada laga furo dumarka ha laga furo silsilada hooyooyinka silsilada laga furo gabdhaha laga furo silsilada ragga laga furo intaana waxaan sii jeclaan lahaa dadkeena soomaaliya dowladdu inay isii caawiso dadkaas oo meel fiicinta ka imanayo lacagtayda aniga lacagtaan guraya lacagtaan guraya yar waa $3 koob shaah waxaan ku iibsana glass cafe donationkaas markaa waxa weeye waa in guryahaas baa dumarka loo dhisaya burco raggana loo dhisayaa for example deen weynna waa lagu soo xidhayaa jeel maaha securityna way leeyihiin lama gumaysanayo lama xidxidhayo maskaxda lagabadi qofka hadii lasoo xidxidho wuu sii waaranayaa for example caruurta yare octisidka laftigeeda dowladda waxaan ka codsanaya inay iskuullada dhisto oo iskuullo taya leh oo deer leh oo basketballsha meesha ku ciyaarayeen meeshay ku ordayeen kubadda ku ciyaarayeen meesha qurux badan sida dabada u dhisan oo kale weyna caruurtii loo dhisoo doog leh oo greenana madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu dhiso caruurta disabilityga ah iskuul gaara iyo caruurta indaala iskuul gaara iyo caruurta curyaaminta ah iyagana iskuul gaara kuwa dhagaala iskuul gaara please layskuma wada qasbi karo wixii oo dhan laakiin disabilityga caruurta ah ee disabilityga ah handicapka ah ee octisidka ah hadhata markii galaasyadu ay farabataan galaasya iskuulka waa lakala saaraya caruurta octisiga iyo caruurta aada disabilityga u ah because caruurta disabilityga aadu ah iskuulkooda waa loo kala saaraya laakiin caruurta octisiga ah always clever bay noqdaan maskaxdoodu marka loo sheekeeye loola hadla ee waxyaalaha u baahan ee wax la baro weliba macalimiin ingiriisiga dhigaysa in loo qabtaan jecele caruurta autisticka ah wallaahi way ka dhan iyo caruurta disabilityga ah marka ciyaal baa jira disabilityga madaxa wax ku qora oo iska jiifa kuwa laftigooda markaynu gaadhno aynu sameyn doonaa laakiin hadda waa inaynu kala saarna dowladdu ay kala saartaa oo hal iskuul ay yihiin laakiin kuwa disabilityga majoritiga waxawey xoog adag baa lagu haynayaa iyaga sato orodkoodaa badan waxba maqlay lakin kuwa octisidka ah hadal ku xidhan yahay saynu hadalka u barno waa in maaragtay dhaktar weyn loo sameeyaa iskuul taba kale iskuul walbana weyn dentiska u samaysanaa ilkaha ee caruurta iskuul walba weyn sarir la dhigaa oo ilmaha xitaa iskuulada publicada dowladda weyn sarir la dhigaa haddii caruurta madax wareero si loogu seexiyo oo dhaktarkiina u joogo dentiskiina u joogo walaalayaal waa inuu ka shaqeynaa iskuuladeena public schoolka ah intaa weyn laga shaqeeya public schoolka oo la qurxiyaa oo dood laga bara oo ciyaalkeena yaryare faraa batay walaalayaalow geedkii oo aad ku rideen bac yaroo green ah oo hoosta ka daloosho adag ayaad geedkana ku dhex ridaysaan waa la qodaya oo lagu rida ciyaalka waynan barnaa si dhirta loo beero oo meel walba dhir looga beero sababta roob markaas yni daaya hadda roob la-aanta ka imaanaysa waxawey keenaysa waxa dhirti waa googooday marka meel walba baxrasaaf iyo mirimiri deanu ka beerano australia laftigeeda xitaa mirimirida iyo baxrasaaf ku badan yihiin walaalayaa waxay nii sheegayaa madaxweynaha weydiisanaya shacabka somaliland oo dhan baan weydiisanaya $3 donation lacag badan maaha walaalaya dhaktarka waalida aynu dhiseynaa ee burco ku yaala iyo ka dumarka sidii dadku u kala hawl yaraadaan oo shicibka faamiliyaashii fiisita ugu yimaadaan oo dhibaato shaqaale dowladdu samayso oo dhibaatadii xoog badan iyagu ku hayeen markaa dadkii kala raystaa oo ay fiisita ugu yimaadaan dee labadii cisho ama weygii 2 days samayn karaan waxay u keenayaan u keenaan laakiin wayna arrintaa ka shaqaynaa dawooyinkana maaragtay namada keena ee ku shaqale dadka xanuunsanaya maskaxda ka dhiman dawooyinkana horta way iman doonaan adduweynaha macaawina weydiisan karnaa laakiin hadda waxaynu weydiisanayaa $3 donation
وين عاد فرح حتى لو حنوس السعودة الذهب شيل ومفرية لي صبت ضمانتها أكون كيني صفرية وينك ده سدها يرينا العقد اللي بدها ولا ساعة وريدة سدها الدولار وحبضان بيني ودي سمينه ده سد يرسوقتها الدولار له الدولارشة سدها الدولار سكير كده تريبال سكير كده وادت كنا حقا مرسا أنا وحبا كبر بلو هلو ترددت كده بدها تشوق ورسراعنا لولك ورم لسنا ورم سودا يمرنا والسلام عليكم اي لاف يور سومايلان مدحوينه هيغه مدحده كان سلامي هلكن مدحده سومايلان 3 دولار كسين ويديستاي مدحوينه 3 دولار بان ويديستاي ددكو 3 دولار بان ويديستاي او دينيشرا او دكتور والده ارنتيدو وا سيريس حدنا كوار سخيرنيا ميشا يدو روبدايو يا كا قبطا او دورين لا حدلو حدو ددكا بخين قفكر انا ايغو دونيشن ويلكم The nation to Somaliland. Let's go up ahead. But it's like a Sahel. Link to work out today. I'd be much of talk. Nobody. I want to talk to them. What happened? They're not here. It's not here. Leave it. Leave it. Leave it. Don't worry. Wassalamu alaykum. The nation to Hailawina, Madawina, and Mother Somaliland. عيد والبا ما تشوغان دادكي عن دونينا قبطو أصوغة والله ما تشوغان مركر عليك هذا دادكو السحدين إيقر على هذا وينو يدين نشك والله عليك حتى نصيب حيا والسلام عليكم باي باي